Wasiirka Shaqo-Galina iyo Arimaha Bulshada marwiinta jaamac Xiiso oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac markay soo gaadhay magaalada Saylac ayaa waxa magaalada Saylac ku soo dhaweeyay barasaabka gobolka Saylac Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayirka golaha deegaanka degmada Saylac Saad Daahir Ciige iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda Shaqo-Galina iyo Arimaha Bulshada ee gobolka Saylac Aadan Faarax Ismaaciil maayirka golaha deegaanka degmada Saylac oo wasiirka wasaaradda Shaqo-Galina iyo Arimaha Bulshada uga mahadceliyay dardargelinta hawlaha wasaaradda ay ka wado gobolka Saylac iyadoona markii dambe soo indheendheysay xarunta looga arimiyo gobolka Saylac oo diwaabeyn ballaaran ay ka socoto marwo degandi waxaan leeyahay degmada Saylac ku soo dhawow mar labaad iyo saddexaad halkan aan joognay waa xarintii dawladda hoose intii xarunta dawladda hoose markii hore intaan mashruucan GBLG noo imanin horta sidaan ma ahayn waxay ka koobnayd islaas intaas iyo entire bay markii hore ahayd wada qaybood oo deerkan lahayn bay ahayd alxamdulillah rabbil caalamiin horta mashruuca anagu GBLG ga si wanaagsan baan uga faa'iideysanay iyadoo aan kugu soo dhawaynay mar labaad iyo mar saddexaad ugu dambeynta ayaa waxay marwada gaadhay magaalada xuduudeedka ku taala looyacado isla markaasina u dhaxaysay wadanka ee Nigeria iyo Djibouti iyo Somaliland iyadoo halkaas xariga ka jirtay xarun ay ku yeelan doonto wasaaradda Shaqo-Galinta iyo Arimaha Bulshada waxaana ugu horeynta halkaas ka hadlay isduwaha wasaaradda Shaqo-Galinta iyo Arimaha Bulshada ee gobolka Saylac Aadan Faarax Ismaaciil halkan xafladan xariga jagtaanka waxaan ku soo dhaweynayaa barasaabka gobolka Saylac taliya immigrationka wasiirka Shaqo-Galinta iyo Arimaha Bulshada dhammaan madaxda UNICEF ee meesha maraysa ee meel gelisay meeshan ku soo dhawaadaan leenahay qamcada iran ayaan ku soo dhawaynaa aad baan u mahadsantahay gurigan maanta inooga furmay magaalada Labyacado oo gurigan rajaynayno inuu faa'iido u yeesho mustaqbalka dhammaan dadka dhibaatooyinka ay ku soo gaaraan ee xuduuda maalada xuduudaha ka talaabaya gurigan maanta ay noo furtay wasiir hinde jaamac gaani iyadoo ku mahadsan sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay kusimaha taliyaha gobolka ciidanka immigrationka ee magaalada Labyacado ugu mahadsan intixaan guriga ay noo dhiseen oo ay noo maalgelisay wasiirka iyo UNICEF aad baan ugu mahadnaqanaa wax leen ugu sii ku soo dhawow gobolkii oo gobolkaagii inkastoo roobab badan jiraan roobab badan baa soo dhaxmatay waxa roobka aad u soo dhaxmatay waa shaqadii qaranka aad baad u mahadsantay sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Saylac Mawlid Maxamed Nuur oo uga mahadceliyay wasiirka wasaaradda Shaqo-Galinta iyo Arimaha Bulshada Soomaaliland marwiinta jaamac Xiiso dadaalka iyo horumarinta ay doonayso inay ku sameeyso wasaaradda ku soo dhawaada magaalada xuduudka Labyacado wasiir waxaan ku faraxsanahay inaan joogto kooniga kale Soomaaliland runtii xafladan maanta halkan u joognaa kow waa xariga jirka gurigan oo dayactir ballaaran oo qurux badan lagu sameeyay oo ay wasaaradda horumarka ka tahay in la sameeyo oo qorsheega lahayd iyadoo ka duuleysa badbaadinta caruurta iyo hooyooyinka ka talaabaya xuduudaha si ay u helaan xuquuqdooda ku lahaayeen xuduudaha wasiir waan kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo UNICEF Xiiso iyo tiimkoogana kulli wada shaqeyn ballaaran baa naga dhexaysa tiim bay ka siman tahay wasiiradda masaaka ilaa xalay way nala joogtay waxyaalaha ay ka gobol ahaan ugu adkaysay ee wasiiradda ka wada hadalay arrinka kubsiga ee Soomaaliland ma ku soo badanaya in talaabo adag laga qaado oo runtii aanu dareemayno inuu gobolkan aymka ku soo fido waxaan uga digaynaa dadka kubsiga waxa la yiraa ama haweenka ama hooyada ama inanta u geysta dhibaatooyinka noocaas waxaa kaloo maanta halkan ka tacsiyadana maadaama aan kooni kale Soomaaliland joogno inanta shalay gobol ee Caynaba gobolka Saraar iyadna kubsigu ku dhacay sida foosha xun la walba dilka loo raaciyay waa hooyo way nala dhalatay waa tan dhalay marxaladahaasi way nagu soo badanayaan wasiirada aad baan u mahadsan tahay roobka dheer iyo xaaladaha dheer ee aad soo martay ugu dambeynta ayaa waxa iyadu halkaas ka hadashay wasiirka wasaaradda Shaqo-Galinta iyo Arimaha Bulshada marwiinta jaamac Xiiso isla markaasina halkaas ka soo jeedisay hadalada dhinacyada badan taabanaya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliyaha sadcaalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan saraakiishiisa iyo dabladiisaba oo la'aanteed aanay suura galeen inaynu maanta madashan qiimaha badan leh isugu nimaadno ogolaanshana aanu ka helay inaanu dib u habeyn ku sameyno gurigan aynu dhex taaganahay kaas oo runtii uu application ku leeyahay isla markaana wasaaraddu iyadoo aan xarun dhismaha ku lahayn Labyacado ayna tahay xuduud runtii dadku aad u maro gaar ahaan caruurta iyo haweenka dhibaatooyin badanna ay kala kulmaan
naga ogolaaday inaannu dib u habeyn ku sameyno guud ahaan guriga si ay wasaaraduna iyadoo kaashanaysa ula degto oo aanu ugula shaqeyno. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda UNICEF oo aanu wada shaqeyn dhow runtii leenahay qayb weyna ka qaadata wax allaale wixii aanu ka qabanno dhanka caruurta, iminkana ka qayb qaadanaya dhanka socialka. Waxaa idiin furan laga bilaabo maanta xaruntii ay wasaaraddu ku yeelanaysay degmada xuduudda ah ee Looyacado. Waxaan tacsi la wadaagayaa gobolka Saraar iyo eheladii ay ka geeriyootay marxuumaddii lagu dilay gobolka Saraar, gaar ahaan aagga Gumbaraxan Geeyo. Waxaan la baroordiiqa la wadaagayaa guud ahaan haweenka reer Somaliland.